shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday soo dhawayntii magaalada Berbere loogu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar shaqo ku yimid. Waxaan halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag oo iyagu sheegay inay maanta u soo baxeen sidii ay u soo dhawayn lahaayeen madaxweynaha Soomaaliland, iyagoona sheegay inay taageero mug iyo miisaan lagu hayaan. Madaxweyne Muuse Cabdi, halkan waxaan u taaganahay soo dhawaynta madaxweynaha Soomaaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, annagoo ah shaqaalihii Sabawanaag. Waxaanu madaxweynaha ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Halkan geerka waxaa loo taaganyahay Muuse Cabdi, Muuse Bixi Cabdi aan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Shirkadda Sabawanaag, Sabawanaag baan hortaaganahay, shirkadda Sabawanaag baan hortaaganahay, shaqaalihii Sabawanaag oo dhan halkan ayuu gudaar ku taagan yahay. Aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu maanta soo dhawaynaynaa oon soo dhawayntiisa u diyaarnahay inaanu soo dhawayno madaxweynaha qaranka mudane Muuse Bixi Cabdi oo ku soo dhawayno annagoo ah shirkadda Sabawanaag. Maanta waxaan u taaganahay soo dhawaynta madaxweynaha ee qaranka mudane Muuse Bixi Cabdi oon ku leenahay ku soo dhawow mudane madaxweyne gobolka Saaxiib. Shirkadda Sabawanaag ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka u soo waarida badeecadaha kala duwan ee ganacsiga, gaar ahaan raashimada iyo weliba qalabyada dhismaha. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahab Shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.